bismilahiraxmaaniraxim asalaamu caleykum waraxmatullahi wabarakaatu kusoo dhowaada barnaamijka letest qodobo waaweyn ayaa kusoo qaadan doonaa anagoo si gaar uu eegi doono kulanka go-aaminta ama kulanka sida gaarkaogaiyo oryaalka bimanliga lagu go-aaminayo udhxeynoonkooxowaxbadan ayaalska sii weydiinaya kulamadansidoo kaloryaalka bimanliga cidahaann doonta yadoo inuu ognahayboryaalkinhogaamineyso kooxda kubada cagtacityiyadoo wadata laba dhibcood city caawa waxbadanayaa laska sii weydiinaya iyadoo soo kaleba kulankani laga yaababa in labadas kooxood w la ciyaari doonan soklkooxda kubada cagtaty iyadoo soo kaleba illi ciyaareedkan dadartood wili sii socoto waxay kusoo geli doonaan soo kale shaxddi lagu bartay iyadoo xidigabadan kooxdansoo kalebaysan ka maqnayn waxay taas ka dhigantahay bixidigoooda caawo waxa laga yaaba in golayooda inay weyn doonaan soo kalab golayooda keedkausoo muuqan doono stehen ertog ayaa goolkau joogi doona halka adkadhexe masoo kal dafaac noqon doonaan kil walker net ake manuel kenji soo kal josko gavardiol mati cofesi iyo rodr ayaa ciyaardoona khadka dhexe fernando silva ulian alfores vilfoden io soo kalaba nalankulkanalagu soo degdegi doonen xiddigooda kevin dbrin ka dhigantaba in soo kalaba uu ka dhaawacan yahaydhankasoo kala cagta ee lubtabasookaka dhaawacanyab waxataas ka dhigan tahay kooxda kubada cagta dhanka isoo kalaa manceity wili ay ka dhigan taay in kooxda wili xaladoodalska sii weydinayb acwmaxaadhckaradunid wax walba waxayisweydinsaa mancest uu ka maqan yahay dibrin oryaalka yaa gu-aamin kara xidigooda markaad eegted kooxdani wax badan waxaa laskasii weydinaya xidigaha booskaas buuxin kara bernado sila waa ayaabo badanaya oryalkasoo kale wargeysyadaay ka qorayaan iyadoo taasa ka dhigan tahayba beeb waryaal gacanta mausoo gelindoonaa iyadoo soo kale ogna oryaalkani cadaradusamey xilli ciyaaradka laakiin wax badan waxaa laska sii weydinaya yaa gu-aamin kara maogaaminta riyaalka bimeligi yaa naqan kara iyadoo kooxda kubadda cagta westa murajid aynu ognahay wili wacdaradooda laakiin soka haatan waxay usoo tartamay aysan jirinba laakiin dadaala ay iskuu gey doonaan iyadoo aynu ognahaba xilli ciyaareedka wacdarada ay sameynaya kulamadooda ugu dambeeyey waxaana tababara david mois ayaa hogaamiye kooxdani halkaaso kamasit hogaamindoona egadola waxaa sooo kaleba xiddiga fara badan ayaa kooxdani u ciyaari doono haalistooda ee waatawu ka mid yaaba lukas bukeyta james wedbrose iyo maxamed kodos weerarkan waxa uu jooga jarard powen halka qadkooda dhexan uu yaaba etson aldres tomas zoki waxaa sooo kaleba kooxdani waxbada laska sii weydiinaya haddii ay ku dhagi karto dhankaiyo manchesty waxbadan ayaa laga filaya kooxda westm united inay sooo kaleba laga yaabo saadaasha ama sidoo kale khubrada dhanka o ingiriiska waxbadan ay ka qorayaan lais weydiinayo in majesity xaawa laga adkaan karo sidaasn sidoo kaleba kooxda kubada cagta arsenal e weryaalkan ee ku hanan doontaba waynu arki doonaa haddii kulankaas waxyaabaha ka dhici karaa iyadoo sity ssidoo kaleba dadaalyari aysa sameyn doonin wadaradoodan ay sameyn doonaan laakiin sida wargeysyado ay qorayaan ama sidoo kaleba wariyaasha ugu dambeeyey sksport a ka qoriyaan waxasoo kaleba noqoneysaa in saadaasha ugu weyn caawa loo sadaarinayo si mucjisa leh kooxda kubada cagta arsenal inay soo kalaba ku qaadi doontaba aanugalno ank kooxda kubada cagta arsenal arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta everton ayay ku soo dhaweyn doonaa iyadoo oryaalkan loogu ogaaminayo laba dhibcood iyaguna waxay leeyihiin lsideean dhicood asenl maka adkaan kartaa kooxda everton skwtababarahogaamiya kooxda kubada cagta arsenal mecael arteta caawa garab weyn ayuu uga baahanyah macalinka kusoo dhaweeyey horyaalka bimelega ee tababare david mois tbbare david moys wuxuu kusoo dhaweeyey kooxda everton wsidalsagoo macalinkaa waqtigaasi laakiin <laughs> <laughs> tababare arteta haatan waxay ka dhigan tahay in tababarihiisii ore maanta garab kaga baahan yahay si oryaalkani uo lagu soo dhaweeyey inuu go-aamiyo miso kalaba u hantaba m ku guuleystaba haata waxay noqon doontaa caawa dadaalwe dudiskugeeyo kooxdiisii hore everton isagoo usoo ciyaar ciyaaryan ahaan laakiin caawo kasooribandoo isagoo hogaaminay kooxda arsenal macalinimo waxay taas ka dhigantaha dadaal walba dudiskugeeyo kooxda arsenal u caawa u go-aamin karo oryaalka bemalega tobbraani dardarwel ayuu sameeyey kooxda arsenaal wax badan ayuu ka bedelay kooxdani waxa badan leyska sii weydiinaya ayaa waxay tahayba kooxdani siday ku socoto xilla ciyaareedadeedi ugu dambeyey dadaaladeedasuu geenayaa aadi aad ay u sareysaa laakin wax badan ayaa leyska sii wediinaya arsenaal oryal maku guuleysan kartaa iyadoo uu yahay bahankoodii ugu weynaa arsenaal hadii ay sidan kusii socoto sanadoodi ugu dambeeye dadaaloweyn ayy sameeyeen waay dadaaleen wayna u qalmaan inay ku guuleystaan orakabemaliiga labaatan sano kadib dadku waxay leeyihi worgeysyada waxyaabaha badan ee qoraya waxaa ka mid a caqligal maaha kooxda majesity in afar sano xiriir a ku guuleysato horyaalka xaraaradiisai xamaasadiisa ayaa hoosu dhacaysaa laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin in macesity laga adkaado ama barbara ay gasho si arsenaal ay u adkaato ciyaarona thal waqti aysoo wadageli doonaan iyadoo noqon doonta lixda maqhribnimo xiliga saacadda geeska africa waxay tan ka dhigantahay kooxda kubadda cagta arsenal dadahladooda inay suu geyn doonaan wax walbana usameyn doonaan caawana la filayo in mucjisada kubada cagta inay dhici doontoba waxay tan noqon doonta hadii sidaan caawa ay ku dhacdo ama lagu gaamiyo rakabimaliga ciddahanan karta ina noqon kartoba kooxda kubadda cagta arsenal laakiin dunidan wax walba waxay iska sii weydiineysaa in wax walba laiska sii weydiinayo sida ay ku dhici karto mucjiso lama filaana in laga adkaado kooxda kubadacagta mancity ama barbaro lagu qabto sidaasna kooxda kubadacagta arsenal ay ku adkaandoonto sidaasna ku hanan karto oryaalka bimaliga aynu ku gudubno labadan kooxood waxbadan ayaa laga filan karaa laakiin weynu rajayn doonaa sida waxudhici doonaan soo saadaali qeybta comnitiga ku saadaali cidda ku guuleysan karta horyaalka bimaliga kulamada kale ee sida gaarka noo eegay waxaa ka mid a kulanka briton iyo sidoo kale kooxda kubadacagta manchester united manchester united xilli ciyaareed xun ayay ku jirtaa iyadoo kaalinta sideedaad ay fadhiyaan kooxdani waxay leedahay kontan iyo toddobo dhimcood kooxdan fadeexadooda iyo dusha kaga hubsaneysa xilli ciyaareedkan guuldaradooda wa ay ku sii socdaan kooxda celse ka dambeysa waaa kasoo saramartay iyadoo ay udhexeyso saddex dhibcoodo qura laakin chelsekaalinta liaad ay joogta iyao taas ka dhigantaakooxda mancester united caawa in fadxadweyn so kaleba kooxdani laga filan karo in markaleudhcioonorya kusoo gabagabofadikooxdtaswii ka dhigadoonta kooxda kubada cagta united-ka in dadaal weyn looga baayan caawa kusoo xiraan guul horyaalka bemeliga si cadaadisku ugu yaraado tababar erig tanagna waxaa qasab noqon doonta haddii xilli ciyaareedka sooaadan uu doonayo ama raajaciisii noqon kartaba inuu soo kala ogaamiyo xilli ciyaareedka sooadan inuu caawaadkaadaba wnu ku gudbi doonaa kulamada la ciyaari doona bimbelig sidagaarka loo eegayo sidaas intaas ayanu gudbi doona waxanu gari doonaa halylaba wararkii ugu dambeeyey ae kubada cagta real madrid waxweyn ayay suuqa kaliibsiga kusoo kordhi doontaa iyadu yahba heshiiskii shooga amaheshiiska ugu naxdinta badna e suuqa kalibsiga ka samendoona xidiga qadka dhexe xillaciyaareedkii hore lasoo wareegeen kooxda kubadacagta liverpool ee alex mag alester solsuqkaliibsigakanwaxay noqon doontaa heshiis weyn oowaxbadan laga filan karo xidiganwaxaalaga filay in qadka dhexeuu buuxin doono bedelau noqon karoba xidigarsmudr boskoodinuu buuxin karo iyadoo xidigaas waaylnoqd amauqobebawlina sqablaga badigooba bdonqonbadnoqon aa drd xidigabada ayyraadins lakndhdntnadatkooxda kubada cagta lerooku tahay warweyn unaxdin ku ah ama dabarjab ku a xidiga mak alester in xidigso kaleba laga baadigoobay dhanka y kooxda kubada cagta real madrid amalodoodaoxbadan laska sii weydinayo إذا كان السبب سوى كالابا، إلا عياريت كان، يوم أحمد اللتكسي بديرها دي كحذري وكتيجي دونو، هي إين كالابا.